dalka Mareykanka ayaa tijaabiyay inuu dad mutadawiciin ku tijaabiyo talaal looga hortagayo fayraska corona oo ku faafay caalamka. 4 qof oo bukaan ah ayaa talaalka tijaabada lagu siiyay xarunta cilmi baarista Kaiser Permanente Washington, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Associated Press. Khubarada caafimaadka ayaa sheegay in bilooyin badan ay qaadanaysa xaqiijinta in talaalkani ama kuwa kale laga shaqeeyo waxtar leeyihiin. Qofka koobaad ee lagu daray talaalka tijaabada ayaa ahayd hooyo 43 jir ah oo ka soo jeeda Seattle. Khubarada caafimaadka ayaa xoog saaraya sidii talaal loogu heli lahaa cudurkani kumanaanka qof ku laaya daafaha adduunka. Talaalada caadiga ah ee fayraska cudurada keena sida kan jadeecada ayaa laga sameeyaa fayraskaasi oo la weeqay ama base la dilay, hase yeeshee talaalkan tijaabada ah oo lagu magacaabo mRNA-1273 ayaan laga sameynin fayraska sababa xanuunka COVID ama base coronaviruska. Taa bedelkeeda waxaa ku jira qayb ka mid ah astaamaha hindsight laga soo minguuriyay fayraska isla markaasina lagu diyaariyay xarun shaybaadha. Waxaa la rajaynayaa in talaalkan tijaabada ahi uu xoojiyo difaaca jirka bini'aadanka si uu la dagaalamo fayraska keena xanuunka coronavirus. Dadka mutadawiciinta ah ayaa la siiyay qiyaas kala duwan oo talaalka tijaabada ah. عبد الرشيد محمود محمد عبد الرشيد هدود وركه تلفزيون كي ستار.